marka ardaydu intooda ugu badnayd way kasoo baxeen magaalada way kasoo baxeen waxayna usoo baxeen dhankan xadkan Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya bay usoo qaxeen magaalooyinka ku yaala olay waxa uu soo gaaray dee in gacanka hadal uu isu bedelo xabad ay ka bilaabaan magaaladii caasimadeeda Khartuum waay marka kulli waxa dadka reer Suudaan ay filayeen biska ahaa qadarta Ilaahay laakiin maalintaas sabtida ah 15-ka bishan ayuu dagaalkaasi bilaabmay dagaal culus buu ahaa dagaalka xilada kasoo gaadhay waxaa ka mid ah xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddanka Suudaan kulan wanaagsan dhammaantiin ba daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada waxaan ahay Cabdishakuur Saleeban Cabdikariim waxaan ognahay in dalka Suudaan uu galay xaalad cakiran oo dagaalyada oo halkaasii ay ku hirdamayaan ciidamada militariga dowladdaasi Suudaan iyo sidoo kale ciidamada kale ee u tababaran gurmadka degdega ah wuxuuna khasaare weyn soo gaaray goobaha muhiimka ah sida xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale airportka magaalada Khartoum waxaanu sidoo kale ognahay in Soomaali badan oo isugu jirta ganacsato iyo dad deegaan ah muddo dheer halkaas u deganaa iyo sidoo kale arday muddo dheer wax ka baranaysay halkaasii haddaba muxuu saameyn ah ee dagaalku ku yeeshay Soomaalidaasi iyo ardaydaasi halkaasii deganayd waxaa si toos ah khadka ugu jira Cabdirashiid Aadan Shiire oo aan doonayo inaan wax ka weydiiyo bal xaaladda Suudaan iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalku Cabdirashiid soo dhawow bal si guud muxuu salka ku hayaa dagaalka Suudaan waan dhawaa cabshukuur walaal aad buu maasantahay new dagaalkan Suudaan ka bilaabmay hor dagaalkan wuxuu bilaabmay subaxii sabtida ahayd bisha tan 14-keedii waay abaar 9-kii iyo qadar 10 daqiiqo ah ayaa waxa magaalada ka bilaabmay new dagaal culus oo u dhexeeya laba dhinac oo ah dhinac ciidanka military ee dowladda dhinacna ah ciidanka loo yaqaan gurmadka degdega ah ama RSF ama dacma sariixad bas loo yaqaan waay marka new dagaalkaasi kulli waxa uu ahaa dagaal uu dadka reer Suudaan ay filayeen inuu maalin uu dhaco waay waad garan karaysaa meel ay ka wada jiraan laba ciidan oo awood leh oo kala hoostaga laba talis oo kala duwan waay marka kulli khilaaf muddo soo jeetamayay oo u dhaxeeyay labada general ee kala hoggaamiya ciidanka military iyo ciidanka degmada degdega ah waay ayaa kulli waxa uu soo gaaray dee in gacanka hadal uu isu bedelo xabad ay ka bilaabaan magaaladii caasimadeeda Khartoum waay marka kulli waxa dadka reer Suudaan ay filayeen biska ahaa qadarta Ilaahay laakiin maalintaas sabtida ah 15-ka bishan ayuu dagaalkaasi bilaabmay dagaal culus buu ahaa ee ilaahay haddana waa ka socdo waxa weeye dadkii magaalada ku dhaqnaa ee waxbarashada ay u furnayd ee ganacsanayay ee nolosha kala duwan magaalada ka haystay ee waxay noqdeen wax qaxay oo magaalada ka wada baxay noqdeen waayahay imisa goobood ayuu dagaalku ka socdaa goobo noocee ayaa se la beegsanaya iyo dagaalku magaalada meelo far badan buu horta subaxii wuxuu ka bilaabmay dagaalku meesha la yiraahdo qiyaada caam ama taliska guud ee waxa weeye ciidamada wadanka ay fadhiyaan ama waxa weeye wasaaradda gashaandhigga waay marka dagaalku subaxii halkaas ka bilaabmay kadibna waa u fiday oo waxa uu fiday magaalada Khartoum waa magaalada saddex qaybo ka kooban Khartoum oo magaca iyo dhinac oo waxa weeye bixir la yiraahdo dhinac kale loo yaqaan Omdurman waay marka dagaalku uu fiday ilaa Omdurman ilaa bixir uu gaaray ciidanka military ee Turkiga subaxii maalintii ku xigtay waxay bilaabeen duqeymo inay diyaarad adeegsadaan bay bilaabeen dhibaato weyn ba dadka waxa weeye safarka magaalada ku noola kasoo gaadhay dhismayaal badan oo dadka shacabka ay yihiin baa ku burburay ciidanka laftirkoodu dee dhibaato weyn ba soo kala gaadho weysna afeeyeen waay marka new xarumaha hadda sida weyn waxa ugu noqday waxa weeye dagaalka xilada kasoo gaadhay waxa ka mid ah xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddanka Suudaan waay marka dagaalku saameyn badan buu ku yeeshay saameyn buu ku yeeshay guud ahaan Khartoum iyo waxa weeye dadkii ku noolaaba sidoo kale waxaa la sheegayaa in airportka laftiisa dhibaato ay soo gaadhay maxaynu ka ognahay isaga aad iyo aad airportku waxa uu ka mid ahaa meelaha subaxii uu dagaalku bilaabmay lagu dagaalamay uu ka mid ahaa runtii sidaan arkaynay airportka burbur weyn baa kasoo gaaray khasaare lixaad baa kasoo gaaray dagaalkaasi haddana wuu xiran yahay dameeray diyaaradda ka dhigi kartana ma aha waa dhinac dhanba ugu gudbay robot ku wuxuu noqday meel kharaaba haddii aanu nimaadno Soomaalida dabcan waxaanu ognahay in Soomaali badan ay degan tahay saameyn muxuu ku yeeshay dagaalka Suudaan walaal arday far badan ba kulli Suudaan guud ahaan wax ka baranaysay gobolada kala duwan ee wadanka Khartoum baa ugu badnaadaan ay kulli dhibaato badan ba kasoo gaaray wadareemi karaysa arday jaamacadooda ugu furmayeen oo noloshooda caadiga iska watay oo subax uu madaafiic iyo gantaal ay ka dul dhaceen oo waxa weeye markaas qof walba meesha uu qaxi karayo isaga qaxay magaaladii marka waxa noqotay meel laga qaxay oo bay noqotay meel ay nolol ka jirto
ماها واي marka ardaydu ee intooda ugu badan way ka soo qaxeen magaalada way ka soo bixeen waxayna u soo bixeen dhankan xadkan Itoobiya Sudan u bixay bay u soo qaxeen magaalooyinka ku yaala waaye marka aniga kula hadlay waxa kamid ardayda soo qaxay waxa kamid shalay baan Khartoum ka soo baxay ee waxan imid magaalada yaraada Madani intan jidka soo maray waxaan aragnay ee ilaa 6 taangi oo waxa weeye guban oo kulayd ee wad garan kareysa dagaalka baaxad isintu leeg hadii mar kuinta leeg ama taangidaasi la gubayo waaye waxaad qiyaas karaysaa inuu dagaalku dagaal aad weyn u yahay labada dhinac aad bay u hubaysan yihiin ardaydu ugu badnayd waa ay soo qaxday sida aad ii sheegayso ma jirtaa arday wali ku sugan goobaha dagaalku ka socdo way jiraan haa arday baa wali ku hadhay Khartoum oo joogta inkastoo aanay badnayn ardayda xooggooda way ka soo bixeen magaalada wayna soo qaxeen ardayda hadda meesha ku hadhay oo la xirinayo dee waxaan kula talinay inay meesha ka soo baxaan intay fursad haystaan oo magaalada aanay sii xirminba warag kale ee la sheegayo waxaa ka mid ah in meesha ay ka maqan yihiin baahiyaha aasaasiga ah sida korontada iyo waxa la midka sidee ayuu sahlanaan karaa wada xiriirka ardaydaas iyo heladooda walaal haa magaaladu baahiyaha aasaasiga ah dhibaatooyin baa soo gaadhay korontada oo kale biyihii oo kale xaafada dhan baaba laga yaabaa inay biyihii iyo korontadooda go'an yihiin xaafada qabta waxaa laga yaabaa inay biyihii kaliya u joogaan marka ardaydaasi weli dee waxaan kula xiriirinaa waxa weydiiyey kolay uu shaqeynayaa weli isgaarsiintu way shaqeynaysaayo weli khadkan kala xirinayo oon la hadalnaa marka dhanka contract-ka ayuu fudud yahay ma jirtaa cid dawladda matalaysa oo idla soo xidhiidhay ama xaalkiina daristay iyo ma cid dawladda Soomaaliya ka socoto ardaydaasi la soo hadashay ama xiriir la soo samaysay ma jiraan ardaydu iyagoon baa ismaariyey oo waxa weeye dee duruufahooda la daala dhacayo oo magaalada qof ka soo qaxayo nin walba iyo waxa weeye halkii marka uu ugu dhaweeyd u qaxi kariyo buu qaxay dabcan hadda waxaynu ognahay xaalka Suudaan ma kula tahay in waxbarasho iyo kulnoolaanshiyaba ay ka suurta geli karto oo aad sii joogi kartaan iyo may ilama aha waayo haddu qof walba hadda wuxuu ku fikirayaa suu naftiisa un meel ula tagi lahaa laakiin waxbarashadii iyo noloshii caadigeed ee Khartoum ka socotay horta wax rajaa lagama qabo wax waayadan iyo waxa weeye maalmahan dhammaanayana uma eka marka muxuu yahay qorshihiinu ma in aad ku sugnaataan xadkaasi Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya inta xaalku isbedelayo soo ma aha inaad heladiina dib ugu laabataan iyo qorshaha iyagu waxa uu yahay ardayda kulli horta intooda badan way ka soo wada bixeen magaalada gobollada aan u soo qaxnay aan nimid inta badan wax dagaal la noocaas kama dhicin xoogaa weli nabad baa ka jirta laakiin haddii dagaalku hadii uu sii baaho waa macquul in gobollada hadda nabad way ka jirtay loo soo qaxay in isla soo galo waaye marka anagu hadda waxa weeye go'aanka iyagu inta badan arday intooda badan in ay xadka Suudaan iyo Itoobiya yimaadaan kadibna ay xad ka soo galaan Itoobiya dhanka oo ay sida wadanka ku yimaadaan weyaan ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u direyso dowladda iyo cidda ay mas-uuliyaddiinu saaran tahay iyo fariintayda uma malaynayo inay waxa weeye Soomaaliya wax ka qaban karto dowladda Soomaaliya tabarteeda taagteedo meesha ay taagan tahay weyna ogyihiin dhibaatooyinka hadda ka socda Suudaan wax ka qarsoon ma aha marka maba aysan ahayn fariin loo diray waxay hadii ay waxayaan inay wardal caawiyaan oo yimaadaan bay ahayd marka kulli hadda fariin aan u diro waxaan u maleynayaa inaan waxba weyn soo kordhinayne abdii gudaha Khartoum ku dambeysan baa farin dariya waxa la yeenay oo meesha saga soo baxa magaalada intaa wixii ka dambeeyay waxa laga yaabaa inay soo cuslaato xaaladda oo laga bixi kari waayo qisaska baa xitaa qaali noqonaya waa laga faa'iideysanaya qofka qaxayo bareyska waxa lagu dhufanaya halka ugu dambeysa lagu dhufanaya lacagdan ahayn baa laga qaadaya waay marka ardada kale soo qaxayda waxa la yeenay ilaahay waxa weeye safarkeen u fududeeyo wax rajaynaya in qof walba si nabad ah u kaga gudbo xitaa Itoobiya kii meel kale oo Suudaan tagayna wax rajaynaya ilaahay inuu ku nabad yeero aad baad u mahadsan tahay kaasina wuxuu Cabdirashiid Aadan Shiro oo ka mid ah ardayda muddada dheer halkaasi wax ka baranaysay oo isla markaasina ka mid ah ardayda ka qaxday goobaha uu dagaalku ka socdo National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda